waxa maalintii shalay ahayd warbaahinta soo hor fadhiistay agaasimihii hore wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Cali Maxamed Cali oo isagu dhaliilay komishanka doorashooyinka Soomaaliland gobolka Awdalna ku tilmaamay mid ka yar buu hoodlay anigu ah Cali Maxamed Cali ayaa waxaan halkan ku cambaareynayaa saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka oo ka dhigay gobolka Awdal gobol malaayiin qof ay ku nool yihiin xaqiiqadana ay tahay in gobolkaasi dad ahaan iyo dal ahaanba uu ka yar yahay buu hoodle bulshada ku nool gobolka Awdal iyo gaar ahaanba magaalada Buurama ayaa fajacay ama ka guuxa ku noqotay hadalkaasi waxana arintaasi ka dareen celiyay qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Buurama wa jaamac Hussein Uyuun oo lagu naaneeyso jaamac Talyaani waxaan deganahay magaalada Buurama dhalinyartaana ka mid ah horta waxaan aad u la yaabay war xalay TV-yada laga soo daayay iyo baadan saxaafada oo ahaa ina gaasimihii guud ee hore ee sheeganaya wasaaradda waxbarashada qaranka oo lagu magacaabo Cali Maxamed Cali hadal uu ku hadlay oo iga yaabiyay horta eedda ugu weyn ee mas'uuliyad darro waxa yeelatay dawladda waxa dawladdu ku yeelatayna iyaga laftigooda ayaa dadka u shaqeynaya noocay dadka noocay cid xilal u dhiibatay ayaa horta ayaan darada ugu weyn marka labaad ninkaasi aanu umaan arkayn horta inuu mas'uul yahay nin buu hoodle matalana ma ahayn nin gobol matalana ma ahayn waayo aqoontiisuba inta yar ay gaadhsiisnay ayaa laga dareemayaa intay tahay heer degmo ma ahayn man xataa odhan karaa intaa markaan ka imaado ninkaasi wuxuu yidhi dadka buu hoodle dadka ree Awdal buu yidhi buu hoodle gobol ahaana uma leeg jir ahaana uma leeg horta waxaan leeyahay buu hoodle anagu ma u aqoonsanahay gobol inay tahay uma aqoonsanano inay gobol tahay buu hoodle afarta degmee gobolka Togdheer ayay ka mid tahay gobolka Awdalna isagaaba afar degmo ka kooban horta inuu sidaa u kala garto ayaan u sheegayaa populationka marka loo yimaado populationka ilaahay baa ummada badiya gobol walbana ka dhigay intay u yahay gobolladu xuduud bay leeyihiin xuduudda baana population kooga iyo wax kasta lagu qiyaasaa ilaahay baa naga dhigay horta intaana annagu lama tartamayno buu hoodle ree buu hoodle ma aflagaadeynayno wixii ilaahay naga dhigay baanu nahay weliba waxaan sugaynaa gobollo kaloon degnaa jiro ay ka mid tahay maroodi jeex oon iska diiwaangelin doonaa dabal taasina wuxuu ka yiraahdo waan sugeynaa gobolka Gabiile oo kale insha Allah laakiin waxaan leeyahay niga sidaa u hadlayo oo bal horta aad isku fiirso magacaygu waa Cabdinaas Jaar Ismaaciil degan magaalada Buurama waxaan ka mid ah dhalinyarada magaalada Buurama waxaan doonayaa inaan ka hadlo hadal TV-yada iyo website-yada ku jira oo wari nin buu hadlo jooga oo isku sheegay agaasimihii wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland ninkaas dhowr arrimood ku taabtay wax ka mid ahaa hadalka aan doonayaa anigu inaan dul istaago waxa weeyaan wuxuu yiri gobolka Awdal ayay Soomaaliland Commission-ka iyo saddex xisb qaranba ugu wareeriyeen oo inooga dhigeen malaayiin qof gobolka Awdalna ma leh ka dad ahaan iyo dal ahaanba buu hoodlay waxaan waxaan leeyahay ninkaasi malaha aanu waxaan u maleynayaa inuu maanta dhashay dadku taariikh buu leeyahay maxay haadanay waa wax qoran goboladu xilli baa la magacaabay dad baa degan qof walbana uu ka war hayaa Soomaaliya Soomaaliland ma hayo cid kasta Soomaaliya way ka war haysaa sida loo kala degan yahay iyo inta leeyahay hadii uu doonayo inuu cod u raadiyo siduu u hadlay 25 sano ma nucdeyn buuri ama maxay heedanay goboladayada diiwaangelin kama dhicin siduu hadlay hadii uu dadkiisa wax u doonayo inuu gobol kale dul fuulo waxa isagana maxay heedanay ceeb faa
aan bulshada uu sheeganay magaceegana ceeb koor isagu waa ninka soo hor istaagay idaacadda yiri dalahaan iyo dadahaan babu hoodlo ma leekey ku hoodlo degmo kamida gobolka Togdheer aan afarta degmo ee gobolka Togdheer aan awdalna waa afar degmo horta waxaan leeyahay bal dib ugu noqo waxa la yeeqtaa khariidadan ee aan maxay hadanay waxa kala doogtaa gobolada xilligi la magacaabay dadkaaga markaad ku doonaysana waxa weeyaan gobolada kale lama xagxagto tirada dadka halkan degan waa inta iska diwaan gelisay aan maxay hadanay 16 inta ka weyn ee diwaan gelinto ay maxay hadanay ku waajibtaa ay diwaan gelisay aan gobolku inta uu ka badan yahay dadka reer awdalna saddex gobol laba gobol oo kale deegaan marka lagu daa laga reebo awdal gobolka Maroodi Jeexna way deegaan gobolka Gabiilayna way deegaan marka waxaan leeyahay ninka Cali aliya waxaan leeyahay waa xadeegtaa bulshadaada dib ugu noqo oo dadka ee gobolada kala degan ha xagxagan masuul qaran ayaa sheeganaysa horta waxa ceebaba in noocaas oo kale dawladnimada ayay khashifayaan noocaas oo kale ee sidaasna xil buu ku raadinaya ee sidaana xil ku heli maayo baan leenahay Cali dadka reeb buu hoodlay waa dad og maxay hadanay xaaladda buu hoodlay iyo xaaladda gobolka Awdalba laakiin isagu waxaan leenahay laba gobolka oo sheegtay inay ma jiro calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh goorayn waxa salaamayaa ee bulshooyinka Soomaaliland meel kasta oo ay joogaan maanaan jecleyn inaan u jawaabno shakhsi calooshu shaqaysta ah oo cid uu matalo aan la garanayn kuna gabanaya magac ay dadday yihiin ma garan karo waqtigan waxa keenay in nin ka hadlay buu hoodlay oo yiraahdo uu ka xumaado diiwaangelinta sida absamida uga socota gobolka Awdal ee codadka fiican ka soo baxeen waxaan leeyahay ninkaasi ma aha nin Soomaaliland ah waa nin ka xun diiwaangelinta ka socota Soomaaliland oo aan u daneynaynin shacabka oo raba inuu isku jiro dadka walaalaha ah bari iyo galbeed Soomaaliland meel kasta kaga nool waxaan leenahay hadalladaas oo kale inuu nin mas-uul hore sheegay inuu ku hadlo laga fiican yahay bulshadana ma aha hadal isku dir keenaya in uu la soo dhex fadhiisto waxaan sa leenahay bal dib isugu noqo oo haddaad mas-uul hore ahaan jirto sheeganayso dhulka baro oo dadka kala baro oo ogow waxaad ku hadlayso maantana ma aha waqtigii saxaafaddu ahayd qoraalka ee aan cidi duubaynin ama kaydinaynin waxaad ku hadasho waxaan sugi doonaa adiga oo mas-uul sheeganaya bari inaad dadka maanta hadalka ku leedahay inaad soo farajto tirada xilsiyo sidaas shalayba u lahayd markii xukuumadii wada jirtay iyaguna hoggaaminayeen inaad tii oo kale bari timaado soo farajto haddana af kale ku hadasho ayaa imaan doontaa ku leenahay dadka walaalaha ee bari iyo galbeedna isku dirin gobolka Awdal hadduu cod batana wuxuu u codbatay waa Soomaaliland hadduu cod yaraadana Soomaaliland buu ku cod yaraaday ummad walibana meeshii lahay dhigay iyo intii ay tahay bay ahaanaysaa qofna waxba loo anigu magacaygu yahay Qaasim Muuse Daahir waxaan ka hadlayaa nin ka hadlayay buu hoodlay oo Cali magaciisu ahaa laguna sheegay inuu ahaa agaasimay kii hore ee wasaaradda waxbarashada labaan buu hoodlay wax ka sheegi maayo hartina wax ka sheegi maayo laakiin Cali waxaan leeyahay dadka raa oo inta yihiin Ilaahay ba ka dhigay inta yihiin Ilaahay ba ka dhigay hadii hadda ay inta kaarka qaadatay milyaan ay tahay inta aanan qaadan ba badan ayaan leeyahay Cali marka halka uu kala haa buu hoodle ayaa dad ahaan iyo dalahaan ba ka weyn gobolka Awdal waxaan leeyahay Cali waddu ka baro wili ma laha ma soo dhaafin burcay dhulka soo dhulka iimaan leeyahay Awdal kale soo arag Cali oo dacalna waa Cali Cali horta in la jawaabo ma ahayn waa Cali haddii wax u raacsan yihiin buu ninku nin ahaan lahaayo dad maqdo Sheekh Cali iyo oo Cali iyo qof u caadi hadii laakiin Cali uu qof faadar de Cali waa iska dhib badan yahay waa iska yarkeedan yahay marka waxaan leeyahay Calow ahankaagu ha dhaafa halka saanay maanta de xil ku heli mayso hadii aad lagu riid cid baa la aflagaadayaa oo xil lagu bixiyaa waxaan ku yiri taa xil ku heli maysid dadka degaa buu hoodle iyo na anigu waxaan oranaynaa iyaga ma jigto oo dadan walaalnahay iyaga waxba oranayna Cali laakiin waxaan leeyahay baladay subso dib ugu noqo dalkana soo baran magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi ku magac dheer Cabdigeele maanta waxaan ka hadlaynaa hadal shalay toola ka soo dhawaajin in Cali la yiraahdo horta waa Cali Cali waa Cali ingoysaana waa Cali
waxa weeyaan bariyahan dabo waxaad maqlaysaan in aflagaadada iyo dhibaatooyinka lagu hayo maxay ahayd ninkastaaba ninkii hadlayaa waxa iska hadlay inay kaga dhigan wayaan waxa weeyaan codka inta codka gobolka awd liyo degmada Boorwa ku mashquulsan tahay ada lagaaga fadhiyay adu wax soo saar oboladu wax iska dhig oboladu anagu dadka anagu dalmid iyo dadmid baan nahay Soomaaliland ba kamid nahay oboladu dadkaaga dalmid iyo dadmid xagga bal iga keen midda labaad waxa weeyaan ninkan maxay ahayd ku kasto anagu ilaa mustacaam shalay tole dawladdi rayaal ka aha wax ka ahaa warwaan yaaban anagu nagu soo jeesanaya marka waxa weeyaan codkaasi codkaagiina ma codki hartina ma waa lagu jiraa waxba ku jiraa waxa ku jira waa loogaan doonaa sidaasna hadaad mooday in madaxweyne Siilaay wax laga helay gobol ama dad lacay in wax laga helay hadaad moodid taasina waqtigeygu u dhamaaday nin cidla jooga ama cidla ka qeyl qeyl yaatay Cali yow Cali Umbaato Cali Daafi Meys.